وزير كوهينكا وزارة قناعسي يا بونتلان ايا كيه قيب قلي مقالة قرو وعاسمة دا بونتلان حفلات حارق اللوغة جريي عروة روزة ولقه هرقلي مقالة مدح دا بونتلان اي قرو وي سيدو كلا حارق جركاس وحاكا قيب قلي مسولين كلا دوان او كترسان حكومة دا يقن عسطة دا ديغان كا وريها ايقا مقالة قرو فارح محمد خليف يماني ايا وربحنتن انو غسو ديري حفلاد دنو هيد ميد حاريق اللوغة جريي عروة روزة كوسماتيكيس او اه عروة سي عسريا اللو قلبيي ايا واحا كاسو قيب قلي وزير كوحيقين كوزارة قناعسيق بوتلان واحقارت هوين يوليب بولشادة قيبه هيدا كالدوان عروة روزة واحيكا كوبانتا هاي قيبه كالدوان نوي كمي ديهين قيب تهدية دادانكا قيب تكوسماتيكيسكا يوليب قيب تقدركا عسريقا هو يسوقو جرا رقية دمر وحانا لغا فوري تارجت سانتر وغهرين واحا حفلة دادا فوري ملكي لها عروة روزة كوسماتيكيس حنان عبد عسيس حاجي وحينا كاور بحيسي وحيابها يوغو دوانيهين عروة ينكا كالي حداور بحين كوبان إذن كسيو and rose waxyaabaha ay kaga duwan tahay ee dukaamada hore u jiray aniga markii hore waxaan mudabacnay inaannu niraahno center rose center ee misna waxa waa ka xishoonay center ku waa wax weyn ee marka laakiin in waxay ku soo siyaadeen say magaalada Garoowe waxyaabo aan quality leh oo ka kala yimi wadamo badan oo kala duwan ee waxaan isugu jirtaa qaybo badan oo ay ka mid tahay customaticada ee dhamaan gabi ahaanba dharka iyo waxyaabaha duur ku isticmaalaan ee ragga ee iyo waliba traditional qayb kale oo traditional alaabta traditional ka dhaqankeena hidaha iyo dhaqanka ah oo aan lagu talagalay yadan inaan ku dhiri gelino gabdhaha waxyaabaha ay soo saaraan maartay oo gacmahooda ku sameeyaan way ka mid yihiin koofiyadaha waxyaabaha guriga lagu sharxo iyo wax la mid ah and war interest wa international level mostly waxyaabaha ka dhaxaarki kartaan ros waa waxyaabaha moolasha adduunka ku arki jirteen and waxaan ugu dhaliyay barnaamijkan ama hawshan markaan bilaabaynaa waxay ahayd inaannu helo meel waxyaabo quality leh oo maaragtay yani mostly adeega markaan soo suubinay halkaan waxa lagu dhahaa Soomaali hadda adeegu wado halkaan laga ma adeego because lama geeyo waxyaabahaas marka yani waxaan rabnaa wax quality fiican leh way istaahilaan dadka Soomaaliye jooga waan u qalmaan ma ka raadinayno waliba waxaan idin ku bishaareynaa inta ku daraya ma aha waxaan rabnaa inaan isma khasaarinayno laakiin faa'iido badan kama raadinayno sababtoo ah waxaan rabnaa dadku inay bartaan waxyaabaha quality leh Sureer Bashiir oo ku hadlay saafka ka soo qayb galayaasha waxay ugu baaqday mulkiilaha carwada in shaqaalaha la siiyo tababar ayna baraan qaabka loo isticmaalayo agabkan centerka ama dukaanka arroosna waa soo dhaweynayna waxaan idin ku bogaadinayaa alaabta la keenay oo roos aad ka helaysaan hadda anigu meesha waa galay waxa weeye alaab dad yaqaana waxaad u baahantihiin oo korkiinu u baahan yahay waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo roos soo jeedin lahaa inayba dadka gabdhaha ay siiyaan tababar oo baraan kareemka korkooda u baahan yahay wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo carwada xariga ka jiray waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan carwadan ka wasaarad ahaan ay la shaqeyn doonaan maadaama maanta ay Rose Cosmetics ay soo kordhiyeen waxa aan hore la aqoon waxa weeyaan wax aad horta lagu bogaadiyo xaqiiqatan say walaashay sheegtay han Soomaalidu waayay hadda markii ay dadka diaspora soo laabteen way u bateen siyaasiin ay u bateen ee jacaylkii hore loo qabay hoos u dhacay laakiin xaqiiqatan anigu jaamacadda markaan dhigan jirnay dhalinyarada 99.99 ee jaamacadaha dhigta ee dibadda laga bidiri jiray dhalinyarada dumar ku badan oo ka shaqeyn doona meeshaadu hawbateen dhalinyarada reer Puntland oo waliba ku dhiirigeliya tusa xaqiiq dhabta badanaa dadkeenu waxaa ku jira xoogaa yar qaba proudness ku jira aan waaqici ahayn baa ku jira waxaan aaminsanahay inay ummada la qabsanayaan dadana ma taqaan ay noqon doonto xadaarad cusub soo biiray carwadan ayaa ka mid noqonaysa carwooyinka ugu casirsan ee laga hirgeliyay magaalada Garoowe Farax Maxamed Khaliif Farax Yemeni warbaahinta caalamiga SBC Garoowe